Rashid Farax Dirir oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Cayn ee magaalada Bukool, ama si gaar ahaan Basuul Istaraagii Cayn, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay maanta magaalada Bukool. Waxa uu noogaga warramay inuu yahay madaxweynaha mustaqbalka madaxweynaha Soomaaliya ee sanadka 2021. Mudane Cabdirashiid Farax Dirir waa siyaasi si lixaad leh ugu xeel dheer arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba, war saxaafadeedkan uu ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Bukool ee xarunta gobolka Cayn ayuu kaga warramay sida uu soo dhisi doono dowladdiisa cusub marka lagu soo gurjiyo xilka sanadka 2021. waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan la socodsiinayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan soo dhisay dowladdii Soomaaliya, dowladdaasoo hawlgelaysa sanadka soo socda iyo wixii ka dambeeya. Sanadka soo socda iyo wixii ka dambeeya dowladdii waddanka ka hawlgeli lahayd Soomaaliya ayaan soo dhisay. Waxaan soo gudbinayaa dowladda qaabka ay noqonayso, gaar ahaan xukuumadda nidaamka waxay qaadanaysaa madaxweyne ku-xigeenka, way ka guureysaa nidaamka ra-iisul wasaaraha. Xukuumaddu waxay qaadanaysaa nidaamka madaxweyne ku-xigeen, waxayna ka guureysaa nidaamka ra-iisul wasaaraha. Xukuumaddu waxay waddanka ku soo rogaysaa amar madaxweyne. Saddexda sano ee soo socda, amar madaxweyne ayaa waddanka ka shaqaynaya. Labada hay'adood kale ee baarlamaanka iyo maxkamadaha, shaqada waxaa lagu sameynayaa, shaqadooda waa la qaboojinayaa. Muddo ilaa saddexdaas sano waa in lagu soo dhisaa hay'ado tayo leh, waddankana u adeega, shuruucdoodina u dhammaystiran tahay. Qaabka xukuumaddu waa sidan: madaxweynaha Soomaaliya waa aniga, Daarood. Madaxweyne ku-xigeen, Hawiye. Madaxweyne ku-xigeenka labaad, Isaaq. Wasiirka arrimaha dibadda, Isaaq. Wasiirka gaashaandhiga, Daarood. Wasiirka maaliyadda, Digil iyo Mirifle. Wasiirka arrimaha gudaha, Hawiye. Wasiirka boostada isgaarsiinta iyo tiknoolojiyada, wasiirka wasaaradda gaadiidka, cirka, dhulka iyo badda, wasaaradda horumarinta reer miyiga, deegaanka iyo xoolaha, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda diinta iyo xeerka qoyska. Wasaaradda diinta iyo xeerka qoyska waxaa hoos tagaya dhowr wasaaradood. Dhowrka wasaaradood wasaarada loo samayn maayo, laakiin wasiirar ku-xigeen bay yeelanaya, waxayna dhammaantood hoos tegayaan wasaaradda diinta, xeerka iyo qoyska. Waxaa ka mid a waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, cadaaladda, warfaafinta, ganacsiga. Dhammaantood waxay yeelanayaan wasiirar ku-xigeenno. Sagaalka wasaaradood ayaa hadda la samaynaya. Waxaan ugu baaqayaa Muuse Biixi, Siciid Deni, Qoorqoor, Waare, Lafta Garaan, Axmed Madoobe, Farmaajo, waa in ay xukunka igu soo wareejiyaan laga bilaabo sanadka soo socda. Xisbiga ummadda u shaqaynayana waxaa la yidhaahdaa Xisbiga Ummadda Soomaaliyeed. Xisbiga Ummadda Soomaaliyeed oo loo soo gaabiyey Xus, xisbigaas ayaa waddanka hoggaaminaya. International Community ee arrimaha Soomaaliya danaynaya waa la soo dhaweynayaa hadday ka qayb qaadanayaan horumarka waddanka. Gobol walba oo Soomaaliyeed waa la dhisayaa, khayraadkiisana waa la soo saaraya. Ciidamo beeleedka ku sugan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn waa inay ku laabtaan deegaanadoodii ay ka yimaadeen ee Burco iyo Hargeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nuur Cali Ismaaciil Nuurka, TV-ga Gobnimo, Bukool.